horta haddaad maaragtay maasanta aada sacido ayaamahan maaragtay dadkeena isku taxallujiya arrimaha sidaas oo kale ah waaba yaryihiino. Haddaad la timid ruux dadaala intaas waan kugu hambalyeynhayaa. Anigu buwag baan leeyahay, yani maaragtay arrimaha taariikhda ah hadda aan bilaabay qoran oo hadda halkan yaalla, mid kobi baa halkan yaalla. Qolkan ugu xigo waan soo bixin doonaa hadowti. Wuxuu ka hadlayaa yani khaasatan waqtigii Ingiriiska dalka uu haystay, ayuu bugan ka hadlayaa. Magaciisa waxaa layihahdaa Xutur and the History of Southern Somalia, Somalia South. Ayaan ka hadlayaa midaas Ingiriiska ah. Runtii isticmaarkii fashiismada oo kale ma ahayn, wuxuu ahaa yani isticmaar xarbi ku yimid, ujeedadiisuna ay tahay in dalkaas yani maaragtay ku darsado imbaratoriyadi markaa isaga uu lahaa ku darsado. Kadibna maaragtay dadka Soomaalida ah dagaal geliyo, wadaadka ay la galaan ayaa jirtay Ingiriiska. Yani dabcan markuu Kenya joogay waad ogtihiin, aad buu maaragtay u liitay oo dadka meesha joogay waxay ahayd niman la yidhaahdo mustawtaniin, oo maaragtay dadka Afrikaanka inay ku shaqaystaan adoonsi gashaan oo discrimination ku sameeyaan oo meeshay degaan oo ayagu dowlad noqdaan oo sidii Afrika oo kale ay noqdaan ayuu ku tashanayay. Laakiin Soomaaliya marna maaragtay arrintaas oo kale kulama kicin. Weliba maaragtay dad kusoo kordhay dagaalkii oo uu isaga doonahayay in man power ahaan mise cudud muxuu ahay cudud dagaalanta inuu ka dhigo ayuu doonayay. Marka waqti aada u dhib badan bay ahayd, waduhu way xiraayeen, badeeco ma jirin, wixii raashin la arkayay xitaa wixii miro oo dalka baxa waxay ku jireen maaragtay waxa la yidhahdo rationing waa la qiibinayay, oo xitaa masaga la qiibinayay oo qolo waliba maaragtay inta masaga u go-aysa iyo inta sukor u go-aysa wax alla wixii dalka tacab laga soo saarahayo oo shacabiga u baahan yahay. Waxaa jirtay in rationing lagu sameynayay yani Muqdisho masalan bishii in la yidhaahdo waxaa u go-an 300 oo maaragtay kintaal oo masaga ah, 300 kintaal oo sukor ah, maaragtay intaasoo badeeco ah. Marka lianna waxaa jiray badihii way xiraayeen, tijaaradii soconaysay ma jirin. Marka waqtigaasaa kusoo runtii beegannay oo aada iyo aada u dhib badnaa. Weliba waad ogtahay annaga Soomaaliya markii 41-dii bilowgeedii la qabsaday dagaalku wuxuu socon doonaa ilaa 45-tii buu socon doonaa Yurub maaragtay iyo socon doonaa. Marka annagu fitradaasu dagaalku socdo waxaana laga qaadi jiray waxa askarta ay cunto, masalan anaga bixin jiray xoolaha nool, waxaan bixin jiray masago, masagada Soomaaliya ka baxda ilaa Falastiin baa la geyn jiray, ilaa Afrika la geyn jiray, galleyda ka baxda saasoo kale. Wixii la heli karo maaragtay wax Ingiriisku soo saaray baa jirtay berigaas oo dhihi jiray dagaalka wax loo huro war effort, yani in dagaalkaas maaragtay socda in la raashimo, in wax la siiyo, in maaragtay yaa jiri jirtay yani masagadeena Middle East la geyn jiray oo maaragtay dadku ku noolaayeen xoolaha Ingiriiska. Yani waxaa la dhihi jiray dadka u jooga isaga askarta ah xoolahaasi cuni jireen ku noolaayeen, waa la qaadi jiray East Africa la geyn jiray. Ingiriiska waxyaabaha Soomaalidu ku dhaawacay waxaa ka mid ahay waxaan lahayn wax Soomaali loogu talagalay ma ahayn, laakiin infrastructure baa jiray oo yani warshado yaa jiray, waxaa jiray train baa jiray, waxaa jiray yani maaragtay qalabyo badan. Marka Ingiriiska qalabkii iyo trainkii maaragtay railku ku socday iyo warshadihii qaybahooda kulli waa qaatay, wuxuu u qaatay yani waxaa la dhihi jiray war booty dagaalka yani maaragtay yani qaniimadii laga helay qaniima wey qoladii laga helay waa la qaniimaystaa Ingiriiska berigaas muuna qaniimaystay waa qaatay. Dhibaatada dhacda waxay ahayd marka dadkii shaqaynayay yani xafuun oo kale waxaa ku tirsanayna weyn oo cusbada laga soo saaro
ما دوغر لگی او بغل آلا کونو تن سنت کی با بارت بردورین جرد قلب که دوالا قات تد که شغیر ای شغل آم بینو ده ورشد بدن باجری او یعنی مارتی او تیانی بولها خاصتا ورشدی قلب که دوالا قات مطور بدن والا قات قلب بیر والا قات یعنی ترکتر رو ایو بلدوسر رو ایو برگاس یعنی وحی میشا یعنی حب کمرکا وحی ویچوگی alaab taaso dhan wala dalbashay ingiriiska wuxuu geeyay meeshaas tareenki maartay meeshu maray railway-gi way fujiyeen birihi ayay daara ku dhisteen markii laqa ingiriisku qaatay infrastructure-kii dhaqaalaha dadkii shaqeynayay Soomaalida oo maad kuma kuna shaqal aan ba ku dhacay marka ee aad u badan shaqal aan muxuu ahaa inuu badiyo xiran تجارة ديو حيران هذه بعد ما يو أبارنا ويجري يعني أبار بدن وحنا هري الله أرق أو أحب أي حبا إيمان جري أو يعني مارتي أقوك أو رحن رحرة وحا جري جري يعني ما تروب لآن يعني إلى حداد كفير سيدات كا ترزيش يالكا وحدي جري كلال بولي فيتك كلال بولي marka waxa yaabka wax ka mid ah barku ingiriiska dhoofi dooro oo dilaan ku rajin doono kuna saa bool ko tokki bay dabo oo kale oo abaar ahayd oo roob la arahay sodon iyo koodi march abi roba dad roob bol dad subax as ingiriisku ka baxay bay dabo oo ay qabaan key inta martay yani jidka marisa marka dadkii baa aad kara wax ilaali روب كان وراك بكو بلا مرها يا حماتي ونباتي أقرأي يقول عيالا أقرأي يقول شيء قاية نركا تاريخ دا سرنتي إنجريز إن أحداث في رسيد سومالي دا ووحو قليل رجو إيو مارتي إمانسيبيشن وحال إلا هذا يقول شيء دوكومنت كان مارتي ميور بي يويالا واحدة وحسرتا والا سنكرا خاصة مع تحفيد ماشي اللي راه ريكورد اوفيس كا لندن كيالا وحن واد يالا مركا وحا لديه كرا دينا مارت حق السياسة دا محامكو راه دا اندا فرشو ايو سوى مارد اولاها ووحبا دنبا سوطا قالي رنتي انتو دغالك السعودي ايو سدوين كاس الى لغا قارو افرتن يتطوبا افرتن يسدين لغا قارو دينا عاس ومارت فرشا دا ايو رجدا حقيقة رمضة وحالي كلا إنجليز كحوي مدل كسو كردي وحنا مارت استعمار وكبح حي أو ما هين أنا وحنا قبعة سببته حوي دت ك مركز دجال كوجري أو دت جريشن صبعها عن كلاية كإيمان وبدنا دت كان ما صار في شيء ير يوم عام كرا هذا فنكشن رجع ير ير وحيا هاي نيمان مارت ليبر بارتي يوم مارت إيه رفتوه دوس كاتحين هابي هاي طبعاً كده بإنجليز كي سمعت واسكلافة يعني كنت ما كي لقاها فترة هي تطوح وحربجي لا يعني ما تي لا صحيحه هشيس كي نبض حربجي لو بتشوف كده ما كي لا صحيحه فبروري فترة هي تدوبادي كل سقال بقول فترة هي تدوبادي وحكى بالوضع ما عمل كوه أهان كذي سمعت برجع لو حكومة على هذا British Military Administration BMA ما كوه حال سوى حكومة جري سوما إذا أكس إيطاليا سومايلاند يوغادير ركليرة waa isku jiray marka ingiriiska marbu wuxuu gacanta ku yaari talaaniga marbu gacanta wuxuu ku qabtay Soomaaliya iyo Ogaadeed iyo Somaliland iyo RT afartaas maasha Faransiiska liya ka magray marka markaas waa hawaa jirtay mar adigu qaar ilaahdeen ma aha jicayl Soomaaliya laakiin practical reason yani martay sabab martay yani martay practicality nimanka maamulkooda aan midayn maamul kooda amadeen dhibaato yari weey marka laakiin hadda aad u eeb diin soo xukuntid maxaan ku raadaa Soomaaliland si loo xukumo excellent Soomaaliland si loo xukumo ogaadeen si loo xukumo marka waa maartay waxa weeyaan jahwareer ba jira laakiin aan ka fiirino maartay muxuu ahaay to dadka gaato sida uu fudud loo xukumi karo oo ah inay maartay in la bideeyo oo marka loo suubiyo oo loo suubiyo dawlad أو وزير خلّي، أو إن governor general كركجرو،
هذيك اللي وحكاه سيا نظام كاه سيا أو آه لابا جوفنر ومارتي وكجارس كا لو سمعيو مركا أصلا مارتي واحد له سيرفيسز هوس لك يعني مركا لابد أوبشن بويجي ده أنا ما أعرف جينا يا كتاب كأنا دش هذا جيبوا بريس دوايا لا مركو يمتري أنا كا سوماليا وبلابي ما ملكا كون يو سيدت بقول سعاشين سد حدي أيو بلابي إلا لغا غار كون إيو سغال بقول إيو شاني تبانكي دغال أمبو كجير يعني انت قال بنادر بو كحير باي وكا قد بواي سيديد يعني سيديد كو إيو لابي تبان سنو كال بنادر بو كو يعني كحير را مركا مركي حوغا قي معارة اللي جب شي بمالكا إيو قلوين بنادر كان وديد اي مارتال انتاز أيو بلابي إنو مارتسيب ترتيب ترتيب لكن وقت قاعد دراويش أبو حجوبتي ما شاء الله راه دو هيران دراويش أبو حجوبتي ما في لا دراويش لقيت شيء تلانو ما أمر كيس مارت من نقول مد صح أو ضل كذا مارت كوضع في السنة ما هاي مركي اللي جوا كنتون كنتون يكو ذي دت بدن أو تلياني أو بيرالة غريالة وشادلة يا جوا بيجري يعني مارتي لكن حرب يجي انتو صندق يعني لا لا بيتهم كم بجوبت طبعاً وحى شرطة إسكور مادية دي مركز سوماليا ليري وحى لقديك هي وحى هذا مارتي ترستيشيب كنتري ترستيشيب تريتوري يا لقديك هي ليري محاكور هذا وح بدن أنت يا ذا دوت يا دولة نيشن كايتيل أفرتني سديد دي أفرتني استقالكي مركا أفرتني استقالكي آخر يا ذا لقدو أدو دي دنا أنت يا ذا يعني بنام بحيدي جري جري يو مارتي دواتوينكي دي جري والاسكاوري مانجر تليانيك تليانيك وحو سميهي أحزاب اللي إله دو برو إيطاليان بارتيس أحزاب مات برو إيطاليان عيو سميهي أساقة تاقيرتا أو أدوكو مارتي اسكا كاكفا وح أوريجينال أنا حين وكسو أورجي وكسو أورجي بدون ليقادة كسو أورجي لأجل عبد الله عيسى أيا وها أفاين وها ودفاع جري وفرتن سيد ديالك بلابو دجنا نيويورك دجنا وحيد جرين أنا وحان ربنا أنت بنسانو أو مارتي كورين أنا مارتي سومالي لو كوريا سياسة يعني ترستيشيب أو دولة أو مارتي ترستيشيب محاكو كوكال ميسا سيدا وحلو حكومة تبنسانو يا ربنا وحنا ربنا فور باور كم فور باور إني نح ما مركا فور باور كان إليه يعني سومالي يعني أرنسو تجارة ما هين فور باور كواح كوجر رشة كوجر ولو دي تيجي إن صورة في مترانة إنك سو قالوا لو دي تيجي إسكت أبغى أفرجنا تجاي أول أنا كودار زين هين مارتي رجال بيت كنا يمشي كعليان أقول عليه فور باور بان ربنا بس marka was dirtoodo markii dambe ayay raadeen ingiriis baan rabnaa marka ingiriis ku runtii aniga waxaan maad ku qaraasanahay markii Soomaaliya yaani dagaal badan ka dhaceen oo yaani 46 ba dagaal ka dhacay agosto oo la yiraahdo maartay hadda la talkii bilaabtay way hanowatii koowaad bilaabtay agosto 46 waxa yaani lagu boobay oo yaani qalaasaas waxa lagu boobay huruuda dukaamada xamarweyn ku yaal هاد لوبو هادانا ايادو اي تهي عيد الاضحى افرت انتو دوبادي بشي اكتوبر ايا واحد عادي ان عربتي بلاج عرب و ايونا اللي اقادة متغانا دي جيو النبعاء هنا يسوى بنام بحيان وحقا قشقشين رد اي ايو وطا اي برسيشن قصو عدا سومر الماشا اللي اقادة حقا عادي مارتي ان لدادان سنهاج مركا ويلا تقال بير ماشا ستقال حنبا كرنا اي ليغ ليغ تا إيو أبشر وحا كجرة مارتي كاهين ها أبشر با كجرة ليغ ليغ تا كجرة ومركا أسكر أسكر في الفوصة إلا حافظي بالقارسي دقال كي آد بو حماضي إلا مارتي أقول حرفاء اللو قادني منكاس ويمنيين تا يمن با داية وعرب ما داية يمنيين باية أفرت أن تضبطي وحاوية بشي أكتوبر كدي دور بروف كدي وأنت شجناية ده كوي تونك شجناية كوي تونك شجناية وحياة هاي
waxa isku dhacay leegada iyo nimanka deegaanka soo diyaariyeen baa isku dhacay anuu arrimahaas aad baan u sheekeynayaa kitaabkayga marka undishi janaayo soomaalidu say tiraahdo markii la isku dhacay yacni soomaalidii waxay ku qabaameen taryaaniga ayay ku qabaameen khaasatan nimankii la ogaa oo waxyaalahaan sameyn jiray oo madaxda ahaa oo dadka beesada siin jiray piazza iyo kalsiya iyo maaragtay bartieri nimankii gasbari xitaa ku jiray gasbariga hadaad aragtay istituto itabel africa joogtoo ku jiray carlo vecco iyo marka dadkaasay doonteen oo yani maaragtay abanduliyaasha ahaa bay doonteen kontan iyo koob qof baa la dilay maalintaas kontan koob baa la dilay yani dagaaladan hadda dhacay inta ku dhimatay rekordkaas inaan shibinay in kale ma aqaano laakiin dad ajnabiya iyo soomaaliba yani waxaan ku raahdaa intaasoo haddii bayd mahay fatality dhacda waa koob weyn marka taas waxay ahayd runtii leegada reactionkeeda ayuu ahaa hadallada cabdullaahi waxa ku jira oo aad baartay runtii waa jihaadina waa jihaad sidaa jeer ku celinay jihaad baan galaynaa waa la jihaadahayaa anagu yeeli mayno nimankan hadda dagaaniga hadday yimaadaan wixii way gadisanhayaan waxooday rabaan inay nagu celiyaan anagu ma rabno dariiq kasta oo ay rabaan inay ku yimaadaan waa diidana marka muddad waxaa jiray oo soomaalihi la socday oo iyaga maaratay axzaab baa la abuuray yani maaratay axzaabtan badan oo lagu leeyahay hidaayat lislaam shiilo wa mobilen waxaan ku raahdaa xisbiga digri marifle jovantu abgaal haddii bayd maahiyo conferenza kulli waxaa isu dhijiray conferenza marka conferensadu kulligood waxaa lagu sameeyey waqtiga shirka la qaban doono yani baraanbaxyadan waxaan ay dhici doonaan ka hor dhowr bilood baa la sameeyey marka axzaab jirta oo maaragtay saldhig leh waxaan ma ayn ahayn qofka hadduusan maaragtay wadani ahayn uu leeyahay aniga waxaan rabaa in isticmaar maaragtay aan la shaqeeyo in la ixkumaan rabaa qaarkood baa la weydiiyey maogtahay four power commissionka markay meesha ay yimaadaan qoloqolay ugu wacayaan xisib baa loogu wacaya qaar waxaa la leeyahay waxa qoran xitaa qaarkood ma yaqaanaan ay saxeen ma yaqaanaan marka qaar baa waxaa la leeyahay intee sanaad dooneysaan in maaragtay laidin maamulo waxaan dooneynaa ilaa aan diyaarad ka wadno ilaa aan maraakiib ka wadno ilaa aan dhakhaatiir ka noqono ilaa intay idinku qaadanaysa waxay qaadataa qaadato mid kale oo maaratay hidaayat lislaam la yidhaahdaa loo yaalayri idinka barnaamij ba idin lahaan jirine hadda barnaamijkan aada wadataan siyaasiga goorbaad samaysateen bishii horaad samaysatay markaasaa la yidhi bal waxa kugu qora meesha bal wax nooga she jahli xun baa jiray dadku aada baa maaratay loo liitay waxaa tiri waxaa la sameeyey axzaab oo ma u egtahay marka midaan tfg-ga masha dhahda waxaa hadda ka sheekeysay oo taarikhiyana iyo midaan dhacdo kale waxaa qolooyinka falasifiyada waxay yidhaahdaan yani maaragtay taariikhdu waa socod iyo sii socod rikorso weye tii unbaa soo noqonaysa ma ogtaha yani arinta maanta aan ku jiro waxay la mid tahay wasaayadii hore ee laakiin united nationka sharciyeeyeen oo xalaash ahayd way la mid tahay maxay kala duwan tahay laakiin waa arrin qarsoodiya ana maanta dalka soomaaliya waxaa xukuma etoobiya xukunta run haddii la rabo etoobiya xukunta mise rabta inay xukunto laakiin sharcigay usoo martay ma jiro dad soomaaliya baan raalli ka ah arrintan in maaragtay iyaga inta laga qaado khiyaarka iyo sovereignty-da iyo go-aanka xurta ah in la maamulo dad soomaaliya ayaa jecel wasaayadan maaratay haddana la gashay aynu ku jirro oo united nations raallida ka yihiin dadkii baa la laynahaya yacni xarbi aanaan horey u arag yacni waxaa la arki jiray askar la dagaalanta dad hubaysan nimankan civilian-kii bay la dagaalamayaan oo ay laynayaan oo guryaha ka qaadayaan oo barakicinahayaan oo yacni maaragtay duleynayaan oo aan loo abdeyno mataqaana sidii balkii oo loo daadinahayo loo leynahayo marka
تاس يعني وارين كدول حاجة مارت قبس شذا واسك واسك ميدوي لكن تنو حياة هاي مت وحرالي لقيها هو طبعا كي جناير وح بدن بقى مارت يقولون كاس رزقي جوعي أو يعني ماشى سكوتشري دعالة سكوتشري بس تخاطيها ها وح بدن بقى مارت حكى قري سيدا الله الله حريست عارش انت عبدي مارت يو ضيال كله أرين تاسو حياة أرين مارت أديات extreme ah oo yaani dadka aan wargeed Soomaaliya ka dhacay runtii in hal maalin hal goob inta lagu tiro anigu waxaan qabaa yaani wax isbarbar dhigi kara arimahan ma gumeysigan hadda jooga waa gumeysi runtii barbarika waa gumeysi yaani asaga ku soo tashaday inuu Soomaalida bajiyo heer dagaal iyo muxuu ahaayto هر هذه بعد ما هي بركعين هر يصير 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 بابين بركعين بعده وطلقان بركعين بعده وطلقان إثيوبيان كأيوه الصومالي ولا شيء بركعين بعده وطلقان دبعت هذا الصومالي كده على واحد لم يدا الدون ككمد عين هذه ده بانتوا حلقوم لها نيمان كي واحد كهات قلب صدي مثل سوكر شيء مثل نقصوا أسيبي أيها هذين الحكومة رنتي تتك لا شقيه جميسي أو هدا حسوق زكتة قيمة وين كقاعدة أو هنا مارت لو لنير هذا هو قيس قيس كله كأحسن هي عرنت أسوء حجرا ميا وحنود هنا كشقي سواق الجوي مارت عرت الجوي إن عندك دكتين ده كي إن بديسين إن عندك لقى دقي حال الدلي مارت يعد على هلا إلا هو اللي يري وحم على بتنا ما نوع أنا حكي لي كتير نيمان كان صوت لي أو وشيدا يعني قف أي مارتي وحيان قلت مس تحجلين مجرو كان ما أنت الله شقين هاي هو كديكان إسقي دلان إسقي بركعيان إسقى مارتي يعني وحي كلان مجران من بعوض الطاف هاي وهاك هذا صوت الغنا فين مجران لكن إسلا وقت قال وح شكله أنا يعني إسهاي سشده إني هوس يو هانكو هذا كويس كويسنا arinta lug bay ku leedahay haddii wax la qarin kara ma mid aanaga aanu aad u leeyabayna waxa weeye waxyaabaha hadda la sameynayo Soomaali dhan bay ku soo fool leedahay oo hadda hadii xabar laga bilaabo meel kasta la rabo inaan kan inay gaarsiiyaan ay rabaan yana baasha maanta niman kan oo bartilmaameed san waxa weeye Soomaali inay qabsadaan bay rabaan nuqtaas aan aaminsanahay in laga harayo ma jiro in la dhaafayo ma jiro marka haday sidaa tahay maanta in maartay biyaha sidii soo gaar iska mooso oo loo midoobo بيا هيد وأنا عصليه قفكو في إنسان هيا هو مصدق على مركا حتى إجازي سو مرة كاركود مسؤول در هذا إنه هو حنقلاته كوفا يعني كو استريح حتى إجازي سو هو مسؤول در يعني كبا يعني أنا وأنا كذا وحياة بهاس وأنا نسيب در لكن وحوي أريد أن تفهم إن أد لو فهمه يا للدون هيا وحويين اللي ممكن ما أرتد ذلك قبصتين وحيدون أيام شعب عالقة أه ومساكين تأه يحرمك وحوك بدن يعني ما أرتد دعوة وحوك بدن استر كعنتة تن وحوك بدن فقرك تن وحوك بدن محاكو راه هذا ذلك جوريستة تن وحوك بدن كل وحوك ما أرتد يعني وود ترى نو وفول إن ذلك الوجود سد بليه ويعني أنت ما أنت صوتها قصودين ما تاريخ ده حتى أنجا سياسة ده كتير في الصومالية وذاك هاي يعني سياسة سنة كاو بدنا وري لما أرك مدح يدو مارتي كوبالن فرطة صدق جدي قاعدة ده كوبالن فرطة لما أرك إسبهاي سجا برنامج كيسة وحوها ولا هذا الله أن رجلين بس ولا هذا الله نبالات أنت إذا مدن كسر توري ذلك أيهستان يارسكوغا البرنامج أو الصو مارتي ونقولين صو هابيين أيا لو كاني وحيابها كخص بي إني يعني برنامج كي أقرا يو إسبهاي سيغا أهدي جيسي يهوليه سي إنه إسكا قرب مرانو يقو هشيس مواهيتو لقالان
TFG ده قرار اللي راه ده ديك على قرار إنك قبل جارك أه وحي أهاي أرين مفاهي تو يجا أي دن مودين دن طول خاص كا أرين أي مودين ويا هاي ما هاي مارت وحلو قدرين هاي إسبهيسيكا بيرات شروط أيجو أي أقرادين ومجا عمارت إسبهيسيكا وليبا أي أرين تكو أقرادين wax maartay dadkii dhibaateysnaa dhibaatooda uga baxayaan ma wax nabadii maartay dadku adduun kaga jeclaa inay Soomaali ku soo noqoto haba yaraatay u shaqeynaysa ma wax culayska maanta dalka saaran oo dhinac kasta leh wax ka fududeynaya ma halkaan u bagara garo waxa maxaa guraada nin suuq tagay oo badeecad geeyay oo badeecadiisi laga soo furtay oo kale umbay niman ka rweey dadkii wala laay hantidi wala baabashay hadii baa ma hayo kalsoonidii maartay ma jirto isbahaysiga maanta iyo maartay muqaawamada ayaga maanta gacan sareeya dalka ayaga maartay xoog kule ayaga maanta meel badan ka xukuma waxa dhacday nimankii gacanta sareeyay in la yiraahdo idinka waxa tii niman baartay khasaare baa tii niman la jibshay baa tii ogolaada shuruud anaga aan maartay afkan kale nahay oo anaga degreedada ku qoray inaad idinka ogolaataan inaad jabteen inaad biidataan in maartay leedid xukuma ogolaada iyo waan ogolahay yaad mudaarinta damaanad socodayta mana aha yaani runtii kama jawaabayso awoodda maartay goobta taala iyo sida arintu ay tahay oo xaaladu maanta sidii meeshii maraysay kama jawaabayso qof baa dad inta soo dagaalamay oo inta maartay dhibaato soo maray in la yiraahdo waxba idinma ogolin oo afkeeya laga yiraahdo waxba idinma ogolin waxa weeye dadka sidaa leh oo dowladaha waaweyn anigu aan qabo inay waxaan wataan oo ah yacni imposition xoog dadka in maartay wax lagu marsiiyo ay tahay wax u shaqeynahay nabadda ma dadka soomaaliyeed ma shaqeynayso danta ciidamadaas ma shaqeynayso arrinta iyada leanna waa arrin maartay waaqica maad garab maraysa oo yaani aad boodaysid amar ku taaglayn inay doonayaan meel ku mariyaan taasna ma soconayso annaga markii hore arrintan la bilaabay unada wax la bilowday markii hore waxaan isla ogolaanay South African yaani kulannay dhibaatada meesha taalla inay tahay Ethiopia qabsashada dalka ay qabsatay iyo haysashada ay haysato inay tahay waa isla ogolaanay waa qorta arrinta iyada marka haday istaa tahay waxay ahayd arinta iyada ah in lagu tutunsado oo laga gugaarayay markii dambe waxay dad yiri Ethiopia ma jirto xaliyad Soomaali ma joogto ma galin cid ma ay lahayn cid ma ay qabsan ma bixigtaba magacadi aan soo qaaday dadka maanta siyaasada ku jira Soomaalida run aan soo sheegay dadka maanta siyaasada ku jira alaaba mabda ay leeyihiin malaha dadku daraysi umba la daba taagan yahay ogaa danaysiya ogaa maartay baa daba taagan yahay anigu waxaan qabaa run iyo been ma tartami karaan beentu way lu gaaban tahay meel ma gaarayso ma gaari doonto meeshaan waxa weeye birta waad aragtay waxaa ka baxa qashin baa ka baxa haddana dabka la saara haddana qashin baa ka baxa haddana dabka la saara qashin baa ka baxa bir labtiya soo arki doonto marka anu shakigi way jiro haddii dalka maartay yani arrimahan hadda dhamaadaana waaba maartay sheekadu meesha ku haraysaa haddii muxuu ahaayto wuxuu ay sii socdaana shaki ma laha dad badan oo maaday ka danaysanaya way jiraya laana dad baa siyaasad waxay u soo galayaan inay ku danaystaan sidaan aragnay oo hadda aanu khibrooyinka ku hayno dad baa siyaasad waxay u soo galayaan inay ku danaystaan ba marka horeba qaar baa wuxuu ku leeyahay awood iyo lacag baan raadinayaa toos buu ku sheegay anigu awood iyo lacag baan raadinayaa war dalka baaba ay xageen awood iyo lacag ka raadinaysa lacagna bata awoodna ma bata awoodna ay adiga dhistaa 20 sano kadib laga yaabay inaad awood ku dhisato laakiin maanta waxba ma jiraan adaa laga rabaa kii laga rabay inuu isaga awooda dhiso baartay maxaan ku raadaa tirarkii taago ee wuxuu leeyahay waxaan rabaa awood iyo waxaan rabaa buu leeyahay iyo xoolo wax kaad geeraysaa waa 20 kisoo dhaafay waa lagu soo noqonayaa tii u baabaartay
ayaa dadku waxaad moodaysaa inay ku soo noqonayaan ku soo ninka faa'iideysanaya ayaa khibraad ma jirto marka waxa wax ka jira alxantii leenka sheegi jiray oo saddex jaab isku tagtay baa la yiri isma haysiga waa jagadoon iyo jahadoon iyo jeebdoon intaas marka waxbaa ka jira Yeah.